boqolaal qof haddii aysanba ahayn kumanaan ayaa halis ugu jira inay xarig kala kulmaan saraakiisha socdaalka kanada. warbixinta ayaa soomaali badan ku abuurtay walaac kuwaasoo kasoo galay dalkan kanada xadka maraykanka. arrintan waa arrin oo walaac nagu soo abuurtay maadaama oo soomaalida qaarkood ay ka imaadeen dhankaas soo gudbeen. sida maaragtay oo la ogsoon yahay, markii oo Donald Trump la doortay wuxuu mamnuucay wadamada maaragtay oo muslimiin degaan sida maaragtay Yemen oo Soomaaliya ku jirto. marka waxaa hubaal ah haddii Soomaali la celiyo inuu sharci meesha lagu siinaynin oon maaragtay dhibaato ay kasoo tagay maaragtay loo celinay baan u malaynayaa. marka waxaan rajaynaynaa wasaaradda oo qaxootiga oo quseyso arrintan inay maaragtay wax maaragtay ka qabtaan, waan rajaynaa insha allah. haddaba si aan u ogaado saxanshiyaha warbixinta, waxaan wareystay axmed xuseen oo ah wasiirka socdaalka jinsidaha iyo arrimaha qaxootiga kanada oo aan ugu horeyn weydiiyey waxa ka jira warbixinta. waxba ma ka jiraan arrintaas. sidaa ogtahay, dowladda Kanada, dowladda federaalka iyo wasaaraddeeda iyo prime ministerka Justin Trudeau marar badan baa waxaan nidhi waddankan waa waddan qaxootiga u furan oo dadkii qaxootinimo iyo maalingeliyo waddankan usoo doonto inaan maaragtay fursad siineyno inay dacwooyinkooda la dhegaysto, inaanan xuduudka xelinin. laakiin ayadoo saas ah, waddanka Maraykankana fursad bay dadka ku leeyihiin ay qaxootinimadooda iyo magangeliyo inay ka helaan. labada waddanna waxay ka shaqeeyaan arrimahaas. wareysigaas aad ka hadlaysid aniga waxa ay xigsanayaan maanan arkin. axmed xuseen waxa uu xusay in heshiiska u dhexeeya Kanada iyo Maraykanka ee loo yaqaan dalka saddexaad ee nabdoon uu yahay mid lagu xaqiijinayo in qofka uu iska diibo dalka ugu horeeya ee uu gaaray. heshiiskaas waa heshiis 14 sano jiro oo la kala saxeexday. dowladda Maraykanka iyo dowladda Kanada waxay kala saxeexdeen sanadka 2004. heshiiskaas wax kale ma sheegayo. wuxuu leeyahay labada waddan, qofka magangeliyada raadsanayo labada waddan midku ku hormaro inuu magangeliyo ka codsado weeye. macnaheeda waxa waa haddii aad Maraykan timaadid oo aad Maraykan kusoo degtid, dowladda Maraykanka iyo waddanka Maraykanka haddaad kusoo degtid oo magangeliyo raadsanaysid, inaadan Kanada imaanin oo haddana magangeliyo raadsan adoonan xagga magangeliyo ka codsan. fikradda heshiiskaas ka dambeysa waxa waaye qofka waddanka ugu horeeyo uu yimaado inuu magangeliyo ka codsado. xisbiga liberaalka ee ka arrimiya dalkan Kanada ayaa tan iyo markii la doortay sanadkii 2015 waxay keeneen kumanaan qof oo qaxootiya. xuseen nuur xaaji, VOA. Jackson, ooh, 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 ooh